ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12 Abriil 1960 warqad uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda daaqiliga Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka u magacaabay taliyihii ugu horeeyay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. ciidanka xoogga dalka waxaa lagu bilaabay 8 horan oo ciidanka booliska Soomaaliya laga soo wareejiyay. Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar iyo saraakiil kale ayaa lagu aasaasay ciidanka. bishii Juulaay 1960 ayay wacdaro ka dhigeen dabaaldega xorriyadda midnimada Soomaaliya. xornimada kadib waxa ay la wareegeen ammaanka guud ahaan dhulka jamhuuriyadda. 4,000 oo ciidan isku dhaf ah ayaa lagu dhisay ciidanka dhiiran ee xoogga dalka. 30 sano ee ugu horeysay ee dowladnimada waxa ay noqdeen mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan Afrika, waxaana loo yaqaanay libaaxyada Afrika. waxayna kaalin ka qaateen xornimada qaar ka mid ah dalalkan qaaradan Afrika oo Soomaaliya caawisay. burburkii dowladda dhexe ayaa saameeyay ciidanka xoogga dalka, laakiin 20 sano ee la soo dhaafay oo lagu hoolanaa dib u dhiska dowladnimada waxaa dadaal badan la geliyay dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dib u habeynta oo haatan maraysa meel wanaagsan.